هو دي القصود ده على السيد ميديا فضل ما هديه نقول عشو بتاعي في سكراب سعر كمبير تفرق ده وركي قدام بيهي فدي حد حوقن أوسو وجه لي دولة فيدرال كصومالي إسلا مركاسين قرون إدلاقه أو أنا اللحين حل تقح لديجن أيا وحاليري أفر دبع 6 مليون أو دولار كمريكان كاه أياكو بحري وإن كود بإن كود لو 10 مليون أو دولار كمريكان كاه صومالي دي انتهت بدن أيا آدولو يابت إسلا مركاسين ما أنت ريز الوزارة غير قرون كو حركة كجري حتى بورك أيا لو هيا وميل عد أو دور أه إسلا مركاسين بعدها أيا ليري انتاس أياكو بحري هذا عيبتي هو وينيت أبد أي حكومة النبط ينرل أي بحدة كجشي وهي مدان إسلا مركاسين للي يهي اندها صومالي دي سوجيتي إلا وحال ليه انت بدن هذا صور كساد وجدا ورك قر اي شيء يعني دد كبدن الى حباني وعريه ما الدوله شيغه نيس ان اي مسوق ما سوق لا دغاليس ايا وحي له هي كرون كاسي برنامج عدله اه ايا كو بحد دغح بلوكيتي احمد دحيالو ايا لير انت ايا كو بحدي هذا بس كسبوا هاتين كرون كتيار لها مقاله برا وي ايا لا جري مانتا ان مدحوي ان فيز الوزاره خير هلكاس او كدر حرق اسلام مركاسين فيز الوزاره خير ورباهنتا دوله الفدرالك الصومالي ايا 6.3 افر دبع 6 مليون دولار كمريكان كايا لو قارش كريي كرون كاد اركتان اي بعاد كاه او كم وقت ما حا كدعن ما حا كدلن كره هدي ارنتاسي لا حساب تم دوله الفدرالك الصومالي هدبا ان دول استاغنو وصور كان دول استاغنو oo aan caadi u falqeyno waxa taagan sawir haddan ka muuqda halkan ay afar diyaarad ayaa taagan afarta diyaarad oo garoonka waa bacaad wax wareegsan oo derbi ah ma jiraan aad iyo aad ayuu u xogaa u weyn yahay si kastaba ha ahaatee waxa la yiri garoonka waxa la dhisay wada ay ku cararto diyaarada waa sida warbaahinta Soomaalida ay tibisay si warbaahinta dawladda ay tibisay waxa la 2 kilometir oo garoonka meesha diyaarada ay ku cararto oo ah laamiga ayaa la dhisaa la yiri taasi gabi ahaanba meesha kama muuqato maadaama ay soo bandhigtay telefishinka qaranka ama ra-iisul wasaaraha wariyaha gaarka ee u hadla Nasir Bashir ayaa waxay soo dhigtay muuqaal ah in halkaasi lacagtaasi ay ku baxday isla markaasina ay tiri waxaa la dhisay laba mitir oo ah laamiga ay ku ordaysay diyaarad si kastaba ha ahaatee sawirka guud laga qaaday ayaa muujinaya in halkaasi wax aan loogu jeedin dhinaca kale meesha uu taagan yahay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre boorka ku dhagan meeshii lagu talagalay inuu boor ahaan ku dhaganaado xataa gacanaha ayaa lagu hayaa laba tiir ayaa la suray geesaha ayaa laga hayaa rag ayaa hayo waaba uu dhici rabaa ayaa la leeyahay dabeel ayaa dhinaca caska ka timid markaas ayaa la yiri 4.3 milyan oo dollar Mareykanka ayaa ku baxday garooman oo xataa wareeg leh oo la leeyahay xataa ma aragtay meelihii nasiinada oo caadi ay leedihiin ayaa waxa leeyahay 100 kun iyo intaas ayaa ku baxday hadaba lacagtaas intee marta ayaa la leeyahay siyaasiyiinta ayaa afka furtay shacabka Soomaaliyeed ayaa afka furtay nin kasta oo u duleelo siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa iminka waxaa baraha bulshada la wareejinayaa nabad iyo nolol waa u dhamaatay xilligii kala guurka ahaa lacagtii ayaa la yiri halkaas ayaa ku bixinay laakiin qasnada dowladda ayaa ku dhacday si gaar ah isla markaasina doorashada soo socota lagu gali doono sika sabahati wararkaas wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa hadii siyaasiyiinta caanka ah ay ka soo wada hadlaan dhinaca kale ninka yimid Shiinaha oo lagu qabtay garoonka Aadan Cabdi ee dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Muqdisho ay ku qabatay ayaa talaabo laga qaaday isla markaasina sidoo kale dowladda Ethiopia ama diyaaradda ay leedahay Ethiopian Airlines ayaa aydan talaabo laga qaaday waxa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdi ee magaalada Muqdisho lagu qabtay nin Soomaali ah oo la socday diyaaradda Ethiopian Airlines isla markaasina ka imaaday Shiinaha ninkan ayaa waxa la sheegay in diyaaradda ay ka soo raacay dalka Shiinaha oo dabayaaqadii sanadkan hore uu ka dilaacay cudurka caabuqa ah ee coronavirus-ka ah oo dunida ku sii faafay waxaana muwaadinkaasi loogu shakiyay inuu sido caabuqaasi isla markaasina karantiil ahaan magaalada Muqdisho lagu hayaa ama garoonka wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya oo warka soo saartay arrimaha ku saabsan safarka muwaadinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in hadda ninkaasi lagu karantiilayo goob loo diyaariyay dadka looga shakiyo cudurkaasi isla markaasina meel gooni ah loo diyaariyay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada iyada oo ka duuleysa waajibka shaqo ee ka saaran inay bulshada la wadaagto xogaha la xiriira caabuqa dunida ku sii faafaya ee covid sagaal iyo toban isla markaasina bulshada u bayaaninaysa ama bulshada u bayaaninaysa wararka la xiriira muwaadinka Soomaaliyeed oo saaran diyaaradda Ethiopia ee saaka soo degtay ayaa la yiri garoonka Aadan Cabdi ee magaalada Muqdisho ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka
sidoo kale qoraalka wasaaradda caafimaadka ayaa lagu yiri wasaaraddu waxay ka codsatay hay-adaha ay ku quseyso in ay la xisaabtanto oo tallaabada ku habboon ee ka qaado diyaaradii jabisay tilmaamaha ay bixisay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo la xidhiira caafimaadka iyo isku socodka hawada, ayaa yiri. Si kastaba ahaatee, wasaaradda caafimaadka ayaa soo saartay war-saxaafadeed islamarkaasina ku sheegtay in cudurkaasi cid kasta oo ka timaada wadamada uu cudurkaasi qabo lagu karantiili doono garoonka diyaaradaha ayaadan cadde. Si kastaba ha ahaatee, wiilkani ayaa waxaa la leeyahay iminka lagama xelin, laakiin ilaa 15 cisho ayaa la baxnaaninayaa. Dhinaca kale, hotel casri ah oo laga furay garowe iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani oo xariga ka jaray islamarkaasna lasoo bandhigay quruxdiisa. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Dani ayaa xariga ka jaray hotel Martisoor oo hotel casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Garoowe. Saciid Cabdulaahi Dani ayaa bogaadiyey ganacsatada hotelkani casriga ah hirgelisay, waxaana ku dhiirageliyey dhammaan ganacsatada in kor loo qaado maalgashiga dalka, ayuu yiri. Xariga darka kadib, wuxuu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani uu dadweynaha kala qaybgalay xafladda furitaanka hotelka Martisoor, islamarkaasina si casri ah loo dhisay. Kulankii sidoo kale waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Farole, xubnaha golayaasha dowladda Puntland, hoggaan dhaqan, ganacsato, culimada diinka, ururada bulshada, qurba joogta iyo dadweyne aad u fara badan. Islamarkaasina hotelkani oo si casri ah loo dhigay ama loo dhisay ayaa lasoo bandhigay. Si kastaba ha ahaatee, Saciid Cabdulaahi Dani ayaa dardaaran waxa uu siiyey in ummadda reer Puntland ay soo maalgashtaan magaaladooda iyo deegaanadooda, islamarkaasina si halkaasi dhaqaale uu soo yeesho dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, hay-adda NISA oo sheegtay in Al-Shabaab ay dileen Muuse Macalin Mucaawiye, ayaa layidhi Mucaawiye ayaa lagu sheegay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay dishay madaxii hore ee amniyaadka kooxda ee Muqdisho, Muuse Macalin Mucaawiye. Qoraal ay NISA soo dhigtay bartiida Twitterka ayaa ku sheegtay in Muuse Macalin xalay sakhdii dhexe lagu dilay magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe kadib amar la sheegay inuu bixiyey amiirka Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubeyda. Qoraalka NISA ayaa intaasi ku daray in xabsiga loo taxaabay madaxa howlgalinta amniyaadka gobolka Banaadir Cumar Maxamed iyadoo la fulinayo amarka Axmed Diiriye. Wararka hoose ee kasoo baxay wuxuu yidhi, warka kasoo baxay NISA ayaa imaanaya iyadoo ay hay-adda maalmahani ay weerineysay khilaaf ay sheegtay inuu ka dhex taagan yahay kooxda Al-Shabaab. 3 Febraayo ayay ahayd markii hay-adda NISA ay sheegtay in Axmed Diiriye uu mahad karatay iyo Bashiir qoorgaab ka saaray golaha fulinta xarakada Al-Shabaab, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen xarakadaasi, ayaa layidhi. Sida qoraalka NISA ee xilligaasi lagu sheegay, taas waxay timid kadib markii ay ka dalbadeen jooginta qaraxyada joogtada ah ee lagu beegsadayo shacabka Muqdisho. Bashiir Qoorgaab ayaa waxaa kadib lagu dilay duqeyn ay ciidamada Mareykanka fuliyeen 22 Febraayo. Qoraal kale oo NISA ay baahisay 13 Febraayo ee ku sheegtay inuu xilligaasi iscasilay madaxii amniyaadka gobolka Banaadir ee Al-Shabaab Muuse Macalin Mucaawiye, kana tirsanaa garabka raacsan mahadkaratay, ayaa layidhi. Si kastaba ahaatee, ururkani ayaa aad u burburay ee Al-Shabaab, islamarkaasina madaxyadii ugu sarsareeyay ee amniyaadka ayaa iscasilaya. Si kastaba ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa iminka aad loo beegsanayaa ciidamada Mareykanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isbeegsanaya ayaa waxay ku hayaan duqeyn aad u fara badan, islamarkaasina meel kasta ayaa lagu duqeynayaa. Ninka hadda aan soo sheegnay ayaa markii laga casilay xilka laga qaaday ayaa maalmo kadib asigana duqeyn lagu dilay, waxaana macquul ah inay qorshahaasi loo dhigay si nadiif ah. Si kastaba ahaatee, ilaa iminka waxaa la ogeyn mahad karatay oo aan kasoo goostay ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye, hoggaanka sare ee ururka Al-Shabaab, kaasi oo ah nin aad u hubeysan, islamarkaasina ciidan badan ay daabacsan yihiin maadaama hadda ay kala furteen ururka Al-Shabaab. Ayaa iminka waxaa laga yaabaaba inay isku dhacaan ayaga dhankooda. Dhanka Mareykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duqeymay cirka ah ku wada xaaladooda siyaasadda ah ee maamulka maamuladaasi ishaya ee ururka Al-Shabaab. Laba maamul ayay kala noqdeen, kuwaas xaaladooda waa washwash. Fadlan la joog oo qodobo kale xasaasi ah noo soo socdo.